iyadu ay dhawaan waxay markii wasiir dowlaha arimaha dibadda dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu si rasmi ah u shaaciyay ciidii heshiiska dekedda Berbera ay la galeen oo in mudahba aad looga dooday heshiiskaasi. Wasiir dowlaha arimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in heshiiska dekedda Berbera ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa mar walba ku doodishatay in heshiiska dekedda Berbera uu yahay mid saddex goosood ah oo ay kala saxiixdeen saddex waddan oo kala Soomaaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Sidaas oo ay tahay xisbiga mucaaradka wadan ayaa maalintii shalay ahay si adag uga hadlay heshiiskaasi, isagoona ku tilmaamay khiyaamo qaran oo laga galay dalka, iyagoona ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan isku casila madaxweynaha Soomaaliland. Sidaas oo ay tahay waxaan maanta mikrofoonkan ula dhex marnay dadweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sida uu arkaan heshiiskaasi saddex geesoodka ah iyo hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaan ay yiraahdeen sida tan kullay maxay tahay dawladda Soomaaliland la xidhan karnaa 20 sano ilaa dhowr 20 sano waxay nagu maaweelinayeen been iyo malaawaal ay dadka shacabka ku malaawalinayeen habeenkii waxa la hadlaa maxay tahay filo Soomaaliya subaxina anaga saxaafadda nagala hadlaa waxay doonaan inay raadaan marka beentu way iska gaabnaatay muddo gaaban wal iska ogaadaa waxaan horta ka hadlayaa horta anigu awlan waxaan taageersanahay hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga wadane gudoomiyaha xisbiga wadane ee Erop waxaan ku taageersanahay waa run qiyaamo qaran bay sameeyeen madaxweyne muuse biixin iyo xukuumaddiisa wasiirada aad bay dalka u qiyaamay mar labaad waxaan leeyahay horta waxa weyaan iyo nabad dad leh heshiisay waa laataa heshiisku laakiin nabad dad heshiiyay saanba fashilmay waxaan leeyahay horta dib dib wadnaa sitimaha dad qiyaamo qaran taa anaga dalkeeda lagu sheegay adnoo muujisay iyo madaxweyne dalka laba jeer baan qiyaatay marka saddexaad kana qiyaamay is-casilaad oo istiqaaladaada iska dib intaasoo korole kulley waxa caddaatay uu in cuntada laga cunayo Soomaaliland laga go'aamiyo waxaa laga fila Soomaaliya madaxu wax badan oo qarinaysa ma kala soo baxay kaasaan aaminsanahay ka fikirka ahaan ee maxaa layidhahdaa ku aadan gudoomiyaha xisbiga wadani ciro si fiican buu balanlaa arrinkaas waana ku taageersanaa inuu aaminsanahay fikirka shalay toolaa uu soo jeediyey imaaraadku guud anaga Soomaaliland wax heshiis lamaan la galin ee wax la galay dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay Soomaaliland inay laftirkooda horta iskhayaantay oo ay khiyaamada ay iskhayaantay iyo laftirkooda ay Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Siilaay uu sugayay heshiiskan oo Muuse isugu ku raacay erey fikirka shalay soo dhigay ayaa uu ka hadlay ciro ku saxsan yahay waddanka doorasho mar labaad lay qabtay kii suurta gelis oo la dhalan oo soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi ciro waxa uu sheegay fikirkayga aniga han khaarid ah aan ka hadlo waa waxa uu sax weeyaan waayo waxa yeelay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa dhacday heshiis inuu ka saxayay heshiiska uu saxayay shirkadda Imaaraadka ee Carabta fikirkayga ahaan wuxuu ahaa heshiis Soomaaliya ayuu ahaa waayo waxa yeelay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi ciro xaqiiqo buu ka hadlay waxa uu difaacay danaha qaranka iyo ciidda buu difaacay buu difaacay isagoo shaqsi dhaqaale laakiin waxa uu difaacay danaha qaranka iyo ciidda Soomaaliland waayo waxa yeelay waxa jira waxyaabo badan oo ummada shacabkan aayna in loo cadeeyo cidba uu galay gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waayo ummada Soomaaliland waxa mas-uulka madaxweynaha waa inuu mar walba u sheego xaqiiqada dhabta ee taagan Soomaaliland shirkadan mataqaan Imaaraadka Carabta heshiis baa jira mataqaana laga saxiixay heshiiskaasi waxa soo saxiixday waxa weyn Soomaaliya Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga ee Star TV Boorama.